هذراوي قاري لهاي ونحرستها ده يقولون نولا لهاي إنه أي حدين تاجي لهاي ودني بين قل لهاي مركا أريتها سي أرينا هذه أدرن شيء نقع تبسي وي وأنا كحنا هاي دواعي كسب معي حكومة ده وزيركو وهالله ويلي شن كم إذا بحس بقى ودني آه ورح الحدين مجي الكران وحس ويدين لي تلو لي حمنات بهاي أنا حبين تكرر يا بي وزيركو واكي ما أنت معارضك isaga la xajacladii la wuxuulay wariyadnimay ah doorashadii madaxweynaha noo qabta la taliyaha arimaha warbaahinta ee murashax madaxweynaha xisbiga wadani munir ahmed ciqaal ayaa beeniyay hadal ka soo yeeray xukuumadda somaliland oo ku aadan gudigii ganacsatada isku xilqaantay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka in shan ka mid ah ay ganacsatadaasi ay ahaayeen xisbiga wadani munir ahmed ciqaal ayaa sheegay in ganacsatadaasi aanay haba yaraatay aanay ahayn xisbi balse ay isku xilqaameen kaliya in ay dhexdhexaadin ka galaan muranada soo jiitamay u dhaxeeya xukuumadda iyo mucaaradka waxaanu su'aal geliyay halka ganacsade ee xukuumaddu ka reebtay shanta ganacsato ee lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin xisbiga wadani de horta waa tuba tukuilow maamaha la yiraahdo jir jirti dhawaaq walaal muqallaaba kii kale ka daran waxa yaab runtii nagu ah ummadda Soomaaliland ku ah ummadda Soomaaliga ku hadasha ee geeskan Afrika Ilaahay ku abuureena ku ah dhawaaqa xukuumadda ka soo yeeray maanta ah ganacsatadii waaweynayd ee milyaneerada ahayd ee jamhuuriyadda Soomaaliland runtii marxalado badan kala soo dabaashay ee tacab badan soo geliyay ee la xajacladu arrimaha muranka siyaasiga ah ee ragaadiyay waddanka ay u geysay inay dhex galaan dhawaaqa ka soo baxay xukuumadda ee wasiirku oo hadlay ee wiiri shan ka mid ah xisbiga wadani ah oo dhexdhexaadin ma geli karaan waxa isweydiin leh talo lix xubnood bay ahaayeen xubintu ka reebay wasiirku waa kee dadka af Soomaaliga ugu saameynta badan leh dadka af Soomaaliga ku hadla ayay raggaasi ahaayeen maanta cabdirashiid daabshiil iyo ismaaciil axmed iyo cabdikariin maxamediid iyo cabdilaahi carab iyo xaaji aadan baradho iyo maxamed shukri lix ganacsato waaweyn bay ahaayeen oo hasii kale waaweynaadaani marka waxaa la isweydiinayaa ma ismaaciil baa ninkan wadaniga ahayn ma cabdirashiid baa lixdooda maxaa xabadaa looga reebay waxa iyaduna yaab leh runtii marka aanad wax xaqa ku socon ama aanad gar lahayn ama aanad dow lahayn bac kasta oo ku sanqadha hore waxaynu ogeyn murankana muddo soo rafanayay in loo saaray inay isu xilqaameen salaadiintii dalka ugu mudnaa waxa muddo doodooda socota madaxtooyada lagaga laday guurtida oo iyadana la yiri khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka way u xilsaaran yihiin 10 xubnood bay guurtidu iska soo saartay chairman bay doorteen iyo gudoomiye ku xigeen waxa la yiri 10 xubnood 8 ka mid ah xisbiga wadani bay noqdeen sidaa daraadeed gar ma qaadi karaan oo waati laga saaray haddana waa ganacsatadii runtii marka anigu eego dalka musawirku maanta leeyahay waxa uu la sawir eeg yahay 2002 muranadii siyaasiga ah ee dalka ka taagnaa oo xilliga madaxweyne maxaa xajir raaciga uu dalka madaxweyne ka ahaa xisbiga asadna uu diiday inuu isdiiwaan geliyo xilliga waxaa la isku hayay ururada badan baa loo guurayaa iyo loo guuri maayo shirbeeleedkii baynu doorasho ku galayna maanta mucaaradkii isagaa la xajacladii ilaah wuxuu leeyahay wariyadnimay ah doorashadii madaxweynaha noo qabta 12 sannadood ninka xisbigiisu uu ahaa liisinka uu haystay ee mar doorasho ku galay ee markii doorashadii ku waayey ee kugu hambalyeeyey ee markii labaad la leeyahay way kaa gubatay ma jiraan way gubatay teermkii labaad ee madaxtooyada ku galayeen wax kastaba ha ahaatee nimankaasi xilqaamay ee garta islaam qaaday ee in liidkii ummadda ah eedayntaasi ma ay qabanaynin annagu xisbi wadani ahaan waanu ka xaalsiinaynaa raggii dalka ugu waaweynaa weeye xisbina maaha annagana maaha iyagana maaha waa niman ummaddan iyo dalkan la jeclo kale marka dhawaaqaasi aan fariir buu nagu noqday waana dee runtii aniga iguma cusba dad badanna kuma cusba oo tuba tukuilo weeye laakiin runtii dee tan midaan loo fadhiyin weyeno lama fadhiya marka waxaan leenahay xukuumadda ilmaada reer ilaahay khayr hadisiya dib isugu noqda haddii culimmadii ay noqoto wadani hadday tijaartii ay noqoto wadani hadday salaadiintii noqoto wadani hadday guurtidi noqoto wadani dee hadduu dalku wadani yahay maxaad wadani kula murmaysaa haddii ummaddu wadani tahay oo dadkeedu xukumaysay ma wada wadani yahay dee markaa doorashooyin baa inoo qaban inay xukunka wadani dee isaga dhiibi waxtaan dalka dee hogaami
hadraawiye gaari ilaahay u naxariistay haday iguna noolan lahaayeen oo ay dhexdhexaadin taagin lahaayeen wadani bay noqon lahaayeen marka arintaas arin aad iyo aad runtii nooga cajabisay weeye waan ka xunnahay ganacsatadaana waan ka raali gelinay maaha imiko dhawaaqan xukuumadda ugu dambeeyay statement-kan ay soo saartay haday ugu dambeeyay ay ku cadeysay laakiin ilaa shalay waad arkayseenoo rag farda laga degayo wasiiro haan jiro laga hadlinayo iyo ururada qaar wax kale loo sheego laga hadlinayay iyo wasiiradii oo intaasa nooc u kale hadlayay iyo hadday ganacsada durayaan taageerayaashoodii afhayeenadoodii xisbiyada talada haya dadkii kale acyaanta haa ee taageersanaa wuxuuba waxay mar qura wada durayeen ganacsatada dee ganacsatadu ila qori kuma ahayn gar bay naqday soo jeedin dalkan u dana bay soo jeedisay markii horena madaxweynaha way sarkeen inay si yar iyagoon caayin oo habaarin yidhahdaan wixiina daaqadda ka tuura oo anugu wax garaanu qaadayna ma jirtun baa ku filay laakiin inay caayaan iyo inay xisbi ku eedeeyaan midna may fidiin marka arrinta aad baan uga xunay waanan ka xunay runtii muniir axmed cigaal runtii aad baad u mahadsan tahay xukuumaddu way caddaysay mowqifka kaga aadan go-aanka ganacsatada xisbiga ucid oo ka mid ah asxaabta mucaaradka soomaaliya isaguna wuu caddeeyey idinku ka xisbi wadani ahaan mowqifka aad ka leedin muxuu yahay go-aanka ay soo saareen guddida ganacsatada isku xilqaamay inay dhexdhexaadiyaan muranada waqtiga dheer qaatay ee idiin dhexeeya idinkii xukun walaal dee xisbiga wadanina wuu cadeeyey xogeeyaha guud ee xisbiga wadani khadar ayaa hadlay oo xisbiga ku hadlay mandeytkiisii runtii ujeeddaduna waxa weyaan xisbiga wadani mar walba wax dalkan iyo dadkan dan u ah wadani bayaan idin ugu jirina diyaar buu ahaa guddi aanan kalsoonida siinin ma jirto guddidii salaadiintaanu siinay masiirkaygii oo dhan baan u dhiibin madaxtooyada waad ka arkaysiin guddoomiyihii xisbigaiyo murashaxii oo le halka hadday salaadiintu yidhahdaan ka baxa waanu ka baxaynaa meel dambe oo laga degaa ma jirto nimanka idii gartoodii cid u dhiibteen yidhi ilmaadereyaal oo ninka madaxweynaha iyo xukuumadda aan intaas o dhan ishaynay doorashada isku haynana kale xukuma oo halka haddaad tirahdaan ka baxa waanu ka baxaynaa halkaasuu wadani gaadhay cid kastoo u timaadana ganacsatadu maalinta labada u yimaadeenna waxay ku yidhahdeen haddaad madaxweynaha wax ka sidaan oo aad wax isla gaadheen oo aad kalsooni ku qabtaan oo mandh oo meel wax isla dhigteen annaguna waanu disiinay wixii aad nagu xukuntaanna waan yeelin mar qura wadani cidda ka baxaysa waxa lagu xukumo ama cidda eryaysa cid u timi ama salaadiintii waad ogeedo madaxweynuhu wuxuu yidhi kalsoonina idinma siin idinma siinaya buu yidhi labadii odee talada ku xigay isaga ee midna golaha guurti haystay midna golaha wakiilada haystay cabdirasaaq khaliif axmed guuleed iyo saleemaan maxamuud aadan waa labadii nine brotocol ahaan ku xigay madaxweynaha labadiiba mucaaradku way u dhiibteen wadani iyo cidba way u dhiibteen gartooda na xukuma bay yidhahdeen waxna kala dhahay idinkaa sharcidajintiiye madaxweynuhu isagaa diiday oo yidhi waxlaale wax ka soconaya ma jiraan salaadiintii baan u dhiibanay hadda ganacsatadu iminka talada inay soo jeediyeen annagu waanu ku qanacsanay annagoo dalka iyo dalka taladiisa u turaya annagoo garu lahayn in doorashada madaxweynaha 12 bilood ka hor ayaan madaxweynaha ku heshiinay in doorashada madaxtooyada la qabto lacagtii baa u diyaara mandeytkii baa u diyaara taymkii baa diyaar u ahaa oo dastuuri ahaa komishinka bishii ugu dambeysay iyagoo doorashada may qabanayay doorashada may diiwaangelinta samayn lahaa ayaa laga dhex saaray oo la kala diray oo la laangareeyey ilaa maantana ay dhintaala yihiin waxaa kaloo yana yaab leh oo yaabkii ah waxaa lagu eedeeyaa xisbiga wadani inuu komishinkii asixi waayo baarlamaanka u badayay waxba kama jiraan haddii dee sawir guud la muujinayana waa taa baarlamaankeena xaaladdiisa waa la ogaa sida ay u kala codeeyeen aniga xubinta komishinka ee la celiyey ee muuse ee guddoomiyihii hore ee tayada waa degaankayga aan ka soo jeedo 13 xildhibaanoo degaankaygaabaa ka codeeyey oo aan mucaaradnimo ugu xodayna reernimo uga codeeyey oo diidanaa beeshii madaxweynihii hore axmed siinaaye ayaa diidanayd muuse ka codaysay mucaaradku u ogolaa in komishinku dhammaystirmo waanu la ololeynayni way u codeeyeen sodamaad garan haddana intaasoo goobood baa madaxweynaha iyo saraakiishiisu waxa ay ka sheegeen in mucaaradku uu 3 xubnood ee komishinka aanu ansixin oo 4 ka mid ansixiyey waxba kama jiraan waxyana yaab leh baarlamaanku wuu sii furaa markii lagu celiyey madaxweynaha sidii kuwa diiwaangelinta ururada ayuu markiiba soo celin lahaa September baanu dib u soo celin doonaa baa la yidhi si loo sameeyo muddo dhaaf oo ay road mapkii lagu jiray doorashada oo dhan isu qardhaafo marka anigo dadka waxa loo sheegay iyo wax xaqiiqda ay yaala dad badan way og yihiine waxaan leyay war ilaahay ha laga baqo annagu cid walba taladii waan u dhibanay gar waa loo wada islaam wallahi dee horta ummadda somaliland way aragtaa waxa soo dhacayay hadda may bilaabmin dee intaas taariikh dheer bay lahaayeen oo intaasoo marxaladood baynu ka soo kacnay halka looga gudbayaana cidda mas-uuliyadda ugu weyn saarantay dee waa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland isagaa odaygii ah isagaa koofiyadii dalka sitaa marna koofiyadda xisbigu sitaa marna koofiyadda dalku sitaa waxaana labada koofiyadood weyn ta dalka iyo qaranka weyn
isaga hadii uu doorasho mas'uuliyadiisa uu waxa halkay nin xil dhibaano lahaa waa hadii ay ku jirta komishan ku diyaar yahay baa doorashada madaxweynaha la qabanaya mar walba waxba kama jiro waa xil dhibaan baarlamaan buu ahaa ninka sidaa lahaa uliba dhalinyara hadii ma ahay mas'uuliyadda qabashada doorashada dalku waxay saarantahay madaxweynaha shan sano mandate baa la siiyay inuu muddada shanta sanood ku diyaariyo isagii mas'uuliyadiisa tahay tii madaxtooyada diyaar ma aha oo lama qabanayo ta ururada ee la dhowey erayay ma qabsoomayso oo wax diyaar ahi kama jiraan diiwaangelin lama samaynin dalku wuu isku caynaya beyd go-an yahay tii guurtida ayaan iminka selection iyo election xulasho iyo doorasho midna aan loo diyaarin oo xeerkeedii aanu diyaar ahayn oo loo qalab qaadan waxaanay ka dhammaanaysay may 13-keedii iminka waxay ku jiraan tii gorintii horey laga soo guuray ahayd december bay naga dhammaanaysaa january haddii xitaalkaa la tago january guurtidu ma haysato wax maandheyda marka saddex doorasho dalkan dee ku baari xagaroobay saddexda doorashoba gacanta madaxweynaha ku jirtay xisbiga wadan iyo xisbiyada mucaaradka ahay dee waxa weeyaan talooyinku way socdaan waa anigu socon doonaan wixii ay ka maarmi waayaan bay yeeli doonaan laakiin qarankan wixii ka xumaadaana madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi bay ka xumaanayaan isagay ku qormiyaan wixii u hagaagaana madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayay ku qormiyaan oo ammaanteeda leh labada doorashoba isagaa leh ummaddana waa labadaa doorasho la siiyey taa cadaabta ku geynaysiyey taa jannada ku geynaysiyey ilaahay bayna siiyey ayaa noloshoo dhan laysiisiyey walaal xamse xayid wararka laantaafka soomaaliga ee c b a t v hargeysa